kulan ay isugu yimaadeen beel kamida beelaha deegaanada Jubaland ayaa waxa ay halkaas ku calay masaarteen ogaas sida warkaasi uu nooga soo diray magaalada Kismaayo ee xarunta kumelgaarka maamulka Jubaland wariyaha Cabdi Casiis Garyaqaan munaasabadan lagu calay masaariyay ogaas Maxamed Sharif Umar ayaa waxay ka qabsantay hotel Maka ee magaalada Kismaayo iyadoona munaasabadan lagu calay masaariyay ogaaskan ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka xildhibaanka ka tirsan dowlad goboleedka Jubaland dhalinyaro iyo haween waxaana si isku mid ah ogaaskan cusub u soo dhaweeyay guud ahaan qaybihii kala duwanaa ee munaasabadda ka soo qayb galay waxaan soo dhaweeyayna kulli xafladda waxay ku saabsan tahay munaasabadda calay masaarka walaalkeen Sultan Ogaas Maxamed Sharif Umar oo ku soo biiray masraxa golaha dhaqanka waan kugu soo dhaweeyaynaa xilkan waxa weeye kulli Soomaaliya oo dhan baad markaa waxaad u tahay oday Ogaas Umar Ogaas Maxamed Ogaas Sharif Ogaas Umar calay masaarkiisa aad baan soo dhaweeyaynaa waxaan ahay annaga odayaasha dhaqanka aad baan ku soo dhaweeyaynaa Ogaas ku soo dhawaaw hambalyo hambalyo waa sharafahay waan nala doon aan Ogaas reer Jubaland annagu waxna taahayaa Jubaland midnimay wax ku biiray wax ku noqotay midnimada reer Jubaland uu ku soo biiray Ogaaskaas aad iyo aad baan u soo dhaweeyaynaa waxaa sharaf weyn oo ah inaan ka soo qayb galno calay masaarka عاقل محمد شريف عمر او كمدا عقلرا جبل هوس ما دام اي دغنا اي كو سو بيغايو ان انا كوجور ان كان انا هي ايادو وانا ما سنتي انا لو انا يعني كوجور ان انا انا كويسان انا سوماليس او محمد شريف عمر وانا سو دوين هذا ما سنتي Ogaas Maxamed Sharif Umar ayaa dhankiisa mahadcelin ballaaran u soo jeediyay guud ahaan marti sharafti kala duwanaad ee munaasabadda ka soo qayb gashay Cabdi Casiis Haaji Maxamuud Garyaqaan Kalsan TV magaalada Kismaayo